madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdixasiis xasan maxamed laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada ku meel gaar ku ah dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha taakulaynta xafiiska xogayaha guud qaramada midoobay atulkheyr kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiiro xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya madaxweyne laftagareen ayaa warbixin guud ka siiyey wafdiga xaaladaha guud ee ka jira deegaanada koonfur galbeed isagoo sidoo kale xusay horumarka laga sameeyey dhanka arrimaha bulshada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed soomaaliya maxamed abuukar cabdi ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii looga hadlay kulankaasi madaxweynaha maayan xaqiijiyey wafdi koonfur galbeed inay doorashooyinka aadan doorashooyinka mar walba diyaarangata koonfur galbeedna in diyaar garowdi guddigii doorashooyinka heer stedna dibaan ka nagadeen caasimada kumeel gaarka baydhabo tababarada iyo barnaamijyadoona dhamaayeen koonfur galbeedna diyaarangata si dhaqsi leh in doorashooyinka la bilaabo waana may lahay dhammaan muwaadiniinta reer koonfur galbeedna xurungeyin inay ku qayb galaan dowladdana amnigana adkeyn doonto waana fududeyn doonto qof walba si xurri halaalena dhihi doonto madaxweynaha maayba saas oo kale xaqiijiyey in amniga doorashooyinkaasi xaqiijin doonaan guud ahaan baraw iyo baydhababa ciidamada amniga oo isku kaalada doonaan ciidamada booliska koonfur galbeed mise ciidamada daraawiishta isaas oo kale ciidanka amisom qayb weyn ku qaadan doonaan xaqiijinta amniga iyo meelahaas madaxweynahana mar dhow uu samayn lahaa in sheegaseedo doono baraw si landardarageliy mise landiyaarihi goobihii doorashooyinka koonfur galbeedna hadda ka mashquulsanta goobihii doorashooyinka iyo may lahaa agabyada lambaahanaya sidii la ka hirgeli lahaay taasi qayb ku qaadan doonta waana iyo mar walba hormuud an haadan doonta inay may lahaa doorashadaas qabsoonta si nabadgelyana ka qaadan doonta markan ugu dambeyn mayn ku mahadnagay madaxweynaha doorashooka ka aadan iboqashadu isku kooy iyo mudnaanta usaasi inuusu ahaa booqda ee baydhabo insha allahu tacala waa mashaariicda inuu ku codsaday ani waxyaabihii fududeen ayoon ku baahdaan un k iyo ku codsada doonta koonfur galbeed sare cabdixuseen warbaahinta city